qofti isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo ka kooban labada gole ee puntland kana tirsan dowladda puntland ayaa waxay maalmihii ugu dambeysay safaro ku kala maray deegaanada labada gobol ee saraag iyo haylaan. Ujeedka safarka mofti wuxuu ahaa ukorgelinta xaaladda amniga iyo tan abaareed ee hadda ka jirta deegaanka. Moftigu in badan wuxuu tegay deegaano badan oo hoosta iyo labada gobol, iyagoo midmid iyo rasuulo wa kulmayey dadka deegaanka oo markaasi ka xog wareysa iyo xaaladda amniga iyo san abaareed oo hadda ka jirta deegaanka. Deegaanku aad buu nabad doonaa. Waxaana lahayn ii sheeg abaar oo markaasi ka jiday deegaanku aad u saameysay oo biyo la-aan xoogan jirta. Waa tahay wararka qaarkood. Sharmarka waxay sheegeen maanta in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay gaareen deegaano ay ka mid yihiin degmada Hadaabtimo ee gobolka Hiiland iyo sidoo kale deegaanka Yuube. Wararkaasi maxaa ka jira? Waa jiraan ciidamada way daafeen Hadaabtimo, weliba Yuube korkeeda joogaan, meel Yuube wax yar u jirabay joogaan. Ciidanka shalay garabeen halkaasi gaareen oo ciidahaasi gaareen si ay iyaga ku difaacaan dalkooda iyo deegaankooda. Maantana waxaa booqday jiidaha hore oo u tagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland si ay usoo indhaindheeyaan una kormeeraan xaaladda ka jirta meeshaas. Intii u badneed mas-uuliyiinta iyo taliyaasha ciidamada oo shir wada galayna waxay wada qaateen difaaca iyo mabdiqada Puntland in si midaysan loo difaaco wixii duulaha kusoo ah Puntland ay qabto ciidamada isba soo jeesiyaasha ee Puntland si hayar la-aana ay ugu jiraan howlahooda shaqo waajibaadkooda bayna doonayaan. Mar walbana waa kuwa u taagan una haylan Puntland. Puntland cusubna waa mid waxna qaadi doonta difaaca iyo xuduudaha Puntland si ay u sugto halkii waawal xuduudaha iyo soo jireenka lagu aasaasay Puntland. Marka ciidamada fariyaasha shir bay wada galeen halkaasi maraysa xaalad. Waa tahay marka kulamadani marka laga yimaado kormeeradan ay mas-uuliyiinta ay ku kala bixinayeen deegaano far badan oo kamid a gobolka, marka laga yimaado xiisadooba ka taagan deegaanka, haddii aad xaaladda guud ee gobolka sawir guudna aad naga siiso, waa sidee haatan? Waa ku sheegay deegaanka waxaa ka jira in badan abaar baa ka jirta. Dadkii iyo duugyadii abaar baa saameysay, biyo la-aan xooggan baa jirta oo ay deegaano inta badan dadka markaa maraysid ay sheegayaan biyo la-aanta iyo abaarta jirta oo deegaanka aad u saameysay. Waa abaar badan oo daba dheer ay ka jirta deegaanka. Sidoo kale xaaladdu dadku waa mid nabdoon. Waxaa ka ciidamada maamulka sheegaas oo duulaanada qaawan kusoo qaaday madiqada iyo xuduudaha Puntland oo dandaasigoodii sida caadada u ahayd iska bilaabay. Puntlandna waa kuwa hadeertaan ka duqaadkii iyo daris wanaagii iyo soomaalinimadii iyo diintii esharkii ka dhexeysay Soomaalida kuwa in badan xeelina ayaan oo dagaalkii waxaa badan ka joogayay. Haddana waxa weeye difaaca ku jira oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya una aysan ahayn kuwa duulaan qaaday iyo Puntland ayaa tahay kuwa dalkooda difaacanay. Sidoo kale xaaladdu deegaanka iyo gobolku waa mid iska nabdoon oo iska wanaagsan. Waxaana ka helaa abaarahaas. Aad baad umaadsantahay shamaalkeed.